السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا وناس دمانتي بميل كسوا جوكتان كسر وادا وريس سيجارة مانتا لا يلان دونو قدوم يا أورك الصحفي دا سومال لان السولتا محمود عبد الجامع حوتو إن محمد عبد الجامع حوتو قرن كسر إن تلفيشك عالمي جا إس بي إس ودنا سنتي ورنتي بروح نور بحيث قدوم يا المرحلة دا أي مرة صحفي دا سومال لان وقت كان بسم الله الرحمن الرحيم سومالان رنتي مدة بدن بي سو جرتي صحافة سومالان رنتي مدة دابا وي سو تاغنيد واخ بدن وي سو قبتي واخ بدن رنتي قابكا وشاكيان هادي نقطة حق الشروع دي هادي نقطة حق هورمرك رنتي ميلا بدن ولا تبيع جرا لكن قود هان مركا سو كوبا صحافة سومالان رنتي صحافة منطقة مركا لا يهضيو aanu ku noolnahay bariga afrika ama afrika baruntii wax badan bay saxaafadda soomaaliland gaadhay oo ah dhinaca horumarka runtiina waxaan qabnaa in saxaafadda soomaaliland ay ku shaqeyso saaxad ka duwan saxaafiyiinta ay ku shaqeeyaan mandaqada kuwa ka howlgala ama dalalka jaarka si ay uga howlgalaan si ka wanaagsan bay runtii u howlgashaa waa dal ammaana oo waxaa maanta la doonayaaba oo baahida ugu weyn tahay saxaafiyiintu inay deegaan badqaba ama dal badqaba ay ku shaqeeyaan marka runtii saxaafadda soomaaliland taa way ka horumarsan tahay sidoo kale waxay ka horumarsan tahay runtii wada shaqeynta ay leeyihiin saxaafiyiinta soomaaliland gudahooda iyo hay-adaha dowliga ah runtii oo wax badan oo hore dhibaatooyin u jiri jiray runtii iminka horumar laga gaadhay oo isfaham laga gaadhay inkastoo jiraan dee duruufo kale oo ah dacwado iyo kiisas saxaafadeed oo runtii jira haddana marka la isku soo geliyo runtii baahiyaha jira ee taagan ee saxaafadda dunidu ama saxaafadda mandaqadu qabto saxaafadda soomaaliland wax badan oo wanaaga ayay leedahay wax badanna waxay ku xidhiya runtii wada shaqeyn intaa kasii siyaada in la wada yeesho oo wixii kiisas ee jira ama wixii baahiya saxaafadda ee jira in xukuumad iyo saxaafad ahaanba dhinaca ilaa laysa runtii wax badan ay qabto wax diga badana gudoomiye maalmihii u dambeeyey waxaan ogeyn saxaafadda soomaaliland ay sii badanaysay mise suuradan sii badanayaan wariyaashuna sii badanayaan iyadoo taasi ay jirto haddana waxay la soo gelayaan xifadaan ku filan iyagoo aan haysan bal taa ka war runtii waa jirtaa in saxaafaddii ay ballaaranayso oo hay-adihii warbaahinta ahaa kuwa sharciga inta badan isticmaala ama sharciga ka qaata dee hay-adaha dowliga ah ee u xil saaran sida jaraa'idada iyo telefishinada runtii aad bay usoo badanayaan waa kordhaya runtii sidoo kale dee warbaahinta social mediaha la idhaahdo oo iminka dunida oo dhan dee caanka ah oo hormood u ah weliba iyaduna aad active u ah oo saxaafiyiin badanna ay ku tiirsan yihiin marka way ballaaratay saxaafaddu guud ahaanba adduunyada oo dhan gaar ahaana soomaaliland si xawli ayay ku socotaa taas waxaa barbar socda runtii in ay jiraan markaa dee saxaafiyiin aan helin tababaro iyo aqoon kororsi ku saabsan runtii maadaama ay hay-adihii warbaahinta u baahdeen dad u shaqeeya runtii in saxaafaduna waxay ama saxafiyiinta ka howlgalayaana ay helaan waxyaabihii dee ay hay-adahaasi kaga shaqeyn lahayn oo ugu hooseysa runtii in ay helaan waayo aragnimo ay ka dhaxlaan sida inta badan saxafiyiintu dee ay kusoo macaamilaanba dadkii ka horreeyay runtii oo bartis fara badan sameeyaan sidoo kale iskuulla saxaafada in la sameeyo ayay ahayd oo dee saxafiyiintaasi ay ka soo baxaan halkaa maadaama mihnad muhiima oo qarankan muhiima dunidana muhiimka runtii ka shaqeynayaan intaa lafteeda ay helaan bay ahayd markaa dee baahidii ay ku shaqeyn lahaayeen marka qalab hadday noqoto waa la mid oo dee saxafi aan qalab haysan saxafi aan aqoon haysan runtii baahiyo fara badan oo mihnadiisii inuu si wanaagsan u guto baa runtii ka hor imanaya marka waan qabnaa in arrimahaasi la iswaafajiyo oo saxaafaddii haddii hay-adihii warbaahintu badanayaan saxafiyiintii soo gelo dhallinyaro badanna ay badanayaan runtii in mihnadii saxaafadda dhinac walba laga tayeeyo oo hay-adaha warbaahinta ciddaa lahina runtii dee xaadho saaxaddii ay saxafiyiinta u howlgelayaan runtii ee hay-adahooda ka shaqeynaya ay dee aqoon iyo waayo arrimo ku heli lahayeen sidoo kale qalab tayaho hay-aduhooda ay leeyihiin runtii maadaama hay-adihii yar way leeyihiin dee taya waxle ay u sameeyaan oo saxafiyiinta ku howlgelaysa ay noqdaan kuwa qalab ahaan iyo aqoon ahaanba ka taysan marka labadaa jiraan saxaafadii oo badanaysa saxafiyiin badan oo soo gelaya marka in laiswaafajiyo marka dadaal ba ururka soolja runtii ka galay ka sameeyey saddexdii sano u dambeeyey tababaro fara badan baanu saxaafadda u sameynay waa ta keentay marka in baahiyo fara badan oo saxafiyiintu u baahnaayeen runtii aanu daboolo inkastoo weli aanay fari ka qodnayn sidoo kale xagga waayo aragnimada iyo isdhexgalka iyo saxafiyiinta laftooda inay waayo aragnimo kale helaan runtii wax badan baanu ka qabanno dhowr tababar oonu qabanay gobolladaan isku keennay
qaar gobolada fogfog baanu geynay, qaar gobolada fog baanu kasoo kaxaynay. Marka runtii waanu ka qabannay oo ururku dee wuxuu u egnan yahay tababaro suxufinta iyo inuu difaacaba oo kiisaskoodana runtii wax ka qabto. Marka labada arrimoodba waxay u baahan yihiin gacan dowladeed runtii, oo dowlad u hagar baxda oo qorshayaal u samaysa runtii, oo qorshaha qaran ee shanta sano oo kale waxbaa lagaga daray in la fuliyo waxyaabaha dee ay isla qaateen saxaafadda iyo xukuumadda oo kale baa loo baahanyo aan u aragnaa inay gaarsiin karto horumar baahiyaha saxaafadda ee dalka. Mudane Guddoomiye, waxaan ognahay in xukuumadda cusub oo madaxweyne Muuse Biixi iyo wasaaradda warfaafinta iyo adigoo guddoomiye ururka suxufiyiinta Soomaaliland aad ka wada hadashaan in la furo maxad lagu baran doono saxaafadda Soomaaliland. Muxuu daaranaa maxadkaas? Laba qorshe ayaa runtii miiska saaran oo aanu isleenahay sanadkan haddii la hadhaa wuu fulin doonaa. Xukuumadda cusubna runtii way la joogsan doonaan. Mid waxa weeyaan in aanu hay-adda Media Inc marigi horena la oran jiray Free Press oo tababaro suxufiyiinta sida runtii in tababaro ilaa 6 bilood 3 bilood aanu wada samayn oo suxufiyiinta gobolada inta lagu soo furiyo halkaa lagu tababaro waa qorshe yaala oo aanu wadno ama aan la wadno hay-addaasi. Sidoo kale qorshaha labaad waxa weeye in fakal jaamacadda Hargeysa laga furo, kaasoosna iminka diyaara oo la furayo haddii la yidhaahdo ardayda qaar la qaatay, kuwa kalena saxaafadda iminka haddii la yidhaahdo u gudbin doono. Marka runtii waxay u baahan yihiin dee labada hawlba taageero dhaqaale kulli xukuumaddu wax badan bay ka geysanaysaa, oo sidaa dee aanu ka wada shaqaynaynay in fakalka jaamacadda Hargeysa oo kale dhaqaale ahaan ay kabto oo bajetka miisaanada lagu daro. Xukuumadda iyo wasiirka waa isla qaadanay, jaamacaddana waa isla qaadanay, marka kaas inuu hirgelayo ayay ku rajaynaa. Madaxweynahana runtii aanu dee ka sugaynaa horena ugu bandhignay. Sidoo kale hay-adda la yidhaahdo safaaradda Ingiriiska hay-ad ay siisay iminka mashruuc labada sano soo socda ka shaqayn doona arrimaha saxaafadda runtii, iyadana waxaanu rajaynaynaa in fakalkaas ay naga taageerto. Marka waxaan isleenahay labada fakal haddii laysla helo wax badan bay ka tari doontaa baahiyihii hore aanu soo sheegnay ahaa. Saxaafadda way ballaaranaysaa, suxufiyiin badanoo kusoo biirayaan, maxaa dee qorshe loo haya? Qorshayaashaasaa ka mid a marka runtii kuwa aanu isleenahay kuula tacaalo oo wax badan saxaafadda ha ka taran. Tacdiyada saxaafadda waxaa lagu tilmaamay Soomaaliland inay qayb ay ka mid tahay wadamada ugu tacdiyada badan loo geysto wariyaasha iyo saxaafadda kala duwan ee Soomaaliland. Arrintaas waxaan filayaa runtii inaanay waxba ka jirin. Laba kulan oo u dambeeyay, laba tababar ama laba shir oo waaweyn oo caalamiya ayaan ka qayb galay labadii wiig ee ugu dambeeyay runtii oo dalka Kenya ka qayb galay magaalada Nairobi. Mid waxay ahayd suxufiinta bariga Afrika ayaa loo qabanayo safety journalism, waxa la mechanism safety of journalism baa laga hadlayay, sidii saxafiinta badqabkooda looga shaqeyn lahaa ama dalka ay ku nool yihiin sidii ay saxafiintu xaalad badqab uga shaqeyn lahaayeen. Oo runtii taan ka soo hadlay oo Soomaaliland aan u arkata ugu horeysa inay tahay mandaqada ee la mashiiranayo ee runtii saxaafadda Soomaaliland ay ku bogaadinayso oo ah in xaalad ama saaxad dad qabta oo nabada runtii saxafiinta Soomaaliland ay ku shaqeeyaan oo aanay la qabin dalalka jaarka. Marka waxaan qabnaa taa xagga badqabka runtii in ay dee saxaafadda Soomaaliland runtii ay tahay dalalka ugu horeeya marka loo eego mandaqada. Soomaaliya waxaa ka dhacda dalkaas Jabuuti, Itoobiya, Tanzania, South Sudan, dalalkaasoo dhan runtii waxaan u aragnaa inay naga hooseeyaan Soomaaliland marka la eego xaggaasi badqabka saxafiyiinta runtii. Way jiraan dabcan oo ka saari mayna meesha in ay jiraan kiisas saxaafadda iyo xukuumadda u dhexeeya. Kuwaana runtii wadada loo maraa waxaan isleenahay saxaafadda Soomaaliland iyo xukuumaddeedu aad bay uga hormareenoo kiisaska intooda badan bannaanka lagu eega oo lagu xaliya wixii wax laga qaban karayo. Wixii kalena nidaamka sharciga ee garsoorka, oo runtii aanu aragno garsoorka iminka inuu indha dheer u yeeshay arrimaha saxaafadda sidii loo xalin lahaa ama wax looga qaban lahaa ama dacwadahooda loo wanaajin lahaa, oo inta badan ay saxaafiyiintu ku doodaan in saxaafadda ay caqabad ka haysato kiisaska maxkamadaha gaar, runtii wax badan bay ka bedelay. Aad baan anugu mahadnaqaynaa dee garsoorka guud ahaanba, oo runtii wax badan ka bedelay. Marka waxaan qabnaa guud ahaan saxaafadda Soomaaliland in ay ka badqabto ama ay ka horumarsan tahay xagga tacdiid iyo dhibaatada, oo waayo Soomaaliland intii aynu ku jirnay oo dhan marka laisu geeyo waxaa laga yaaba halkiis oo dil ah inuu ka dhacay magaalada Laascaanood oo dee kolley duruufo waqtigaa jiray oo adkaa ay dee sababeen oo gacan shisheeya runtii ay ahayd Soomaaliland gudaheeda. Laakiin way ka badqabtaa in a saxafiinta lagu dhibaateeyo marka laga yimaado dee dacwadahaasoo mar walba jiri doono, maadaama saxafiintuna ay wax qorayaan, xukuumadduna tahay cidda wax loo qorayaan, mas-uuliyiinta xukuumadduna runtii dhinac walba qalad ka yimaado oo saxafiguna wadada u maraysa runtii qaladka ay garsanaysa runtii iyada ay qaldan tahay. Waxaan qabnaa marwalba in wixii xal lagu dayo, xalka wixii ka
baxsan runtii nidaamka sharciga lagu dayo. Nidaamka kusoo gabagabaynaa wareysi gaar ah oo aan la yeelanay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliland Maxamuud Cabdijaamac Maxuuto. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij xiga waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Nabad maasaxiibtinimo.